ugu horeyn waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer ilka cadays. waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hadalka badin maayo, goor dambeynu joognaa mudana guddoomiye. magaaladan ilka cadays waa magaaladii layga soo doortay, waa magaaladii axmed siilaanyo laga doortay, waa magaalo maantana diyaar u ah inay mujaahid muuse biixi cabdi ay hiiliyahooba la barbar istaagto. waa magaalo naf iyo maalba doonaysa in ay xisbiga kulmiye siday horeba ugu maalgashatay ay maantana u maalgashato xisbiga kulmiye. intaa waxaa i raacda naf nooli dee cabatin ma weydo. halkan waxaa ka dhisan iskuul, iskuulka xisbiga kulmiye iyo xukuumaddaa dhistay waa waxqabadkii axmed siilaanyo. waxaa jira waxqabadka iyaduna ka mid a biyoxidheen baa lagu sameeyey oo wasiirka howlaha guud uu maalgeliyey biyoxidheen ayaa iyaduna waxqabadka ayay ka mid tahay. insha allahu tacaala xanaanadaana waxaan ballan qaadaynaa in aanu dhisi doonno doorashada ka hor insha allahu tacaala. wixii kale waxa lagu jiraa dowladdu waa gabaabsi bay ku jirtaa. wixii kale ee waxqabada insha allahu waxaanu marti aynu uga nahay mujaahidkeenna weyn muuse biixi cabdi inuu halkaa ka sii uu ka sii qaado